سياسي عثمان عمر دولو كميدا سياسيين تحسبغا معارض كاهي ودني ايا ماانتا سيوين لوغو سودوي عاسمة دهر جيسا يدو اي سودوين تيسا كسو قيب غلين مدح دقاميد اقون يها نيا سياسيين تواوين حسبغا ودني مدح دقاميد كيا سياسيين تي عثمان عمر كو سودوي اي دالكا ايا وحادة لدو دي كميدا ها الكن ماانتا وحن كو سودوين انا دكتور هلي اي عثمان دول ninku qaaliya xisbiga wadani iyo jamhuuriyadda qaranka gabi ahaanba halgama dadkiisa dalkiisa jacel waxaan u leenahay ku soo dhawow dalkaagi hooyo maalin barakeysan waqti fiican oo ma taqaana een muwaadiniinta wadani oo dhan ay si wanaagsan oo aad u farxad badan ay ku soo dhaweeyeen soo dhawow baan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow run ahaantii in markii aanu joognay madaarka waxa nagaga dhacay dhibaatooyin fara badan waxaad moodaa halkan inay noqotay xirageel ay yeesheen inama yaryar oo cismaano uu bixiyay jin dagaagay kelmaddaas bay ka cadoodeen xataa waxaana lagu yiri ha ka soo bixinayeen halka in boostajada kontroolku ay tahay taasi runtii waxay ku tahay qaranka iyo madaarka oo ah samcadii ugu wanaagsanayd ee muraayada laga daawado qarankaba ceeb bay ku tahay waxay ahayd inay dadka u shaqeeyaan mucaarid iyo muxaafid iyo shacabba iyagu service bay bixiyaan oo adeeg bay fuliyaan inaan kan madaarka maamula maaha siyaasi ee waxay ahayd inuu shaqadiisa guto oo dadka halkaasi ugu imanaya uu qof walba kaalintii uu ka mudaa kuwa dhaqmo wax kale ma ahay cismaan waxay diideen ninkaa wadaniya ee reer ahaan iyo hayb ahaanna ay isku mid yihiin ee maamuuska iyo mas-uuliyadda qarannimo lagu soo dhawinay intaas bay ka xun yihiin waxa weeye kaadiriinta waaweyn ee xisbiga wadani wuxuu mudan yahay in la soo dhaweeyo oo xisbigana soo dhaweeyo runtii waa nin mabda' leh waa nin aan laga leexin karin majarihiisa waa nin sidaa darteed cadaawad ku noqotay xukuumaddan maanta jirta iyo xisbigeeda iyo dadka kale la halmaamla ee ku dhowdhow xisbiga ah inay cadaadiyaan maalinkan maanta ah ninkii wax garanaya ama mabda' leh ama dadnimo leh ee aan laga leexin karayn dariiqiisa waxaanu ku leenahay cismaan soo dhowow waa dalkaagii bisha ramadaan ee barakeysan oo kuu ducaynaynaa ilaahay khayra kugu soo dejiyo khayrna kugu joojiyo waanaynu is wareysanaynaa waxbana ma xuma jihaadkii aad gashayna meel sar u maraysaa wadani iyo hawsheennii runtii waxaan odhan lahaa maalin ba xilka cid baa u joogtaa kursiguna cid gaarana uma suntana cidna ma iibsan waa xilal qaran waxa loo baahan yahay xushmadda la kala mudan yahay in la isqadariyo oo la islaaliyo oo la islaashado anigu taasi guud baan sidaa u odhan lahaa wax kastoo la sameeyeyna waa ii muuqdaan sifooyinka loo dhaqay xushmad darradana waan wada arkaa waxaan si odhan lahaa waa la doogayayaan la dacdoon deegaanka ka soo jeeda waxaanu leenahay ee somaliland ku dhaadato cismaanow dalkaaga hooyo ku soo dhawow soo dhawow adigii faamiligaaguba waxaanu ku leenahay fal iyo tafadal mashkuura somaliland baanu ku leenahay soo dhawow iyo dhammaan waxa kaloo halkan iyagana taageerayaasha xisbiga wadani mas-uuliyiinta xisbiga wadani dal iyo dibadba waxay ku soo dhaweynayaan oo social media-da facebook-yada tv-yada meel walba waad ka aragteen cismaan cumar dool waa nin ku ah nin qaaliya xisbiga wadani insha allah biidnillaahi kariim 2018-ka aan ku caleemasaari doono jamhuuriyadda somaliland 99% aanu aaminsanahay inuu yahay ninka dalka maanta qaban kara mas-uuliyaddeeda siyaasi cismaan cumar dool oo ka dareen celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey ayaa waxa uu yidhi marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa intiina halkan timid aad baan idinku mahad celinayaa meeqaam aanan joogin oo aanan anigu is arkayn baa ii gaadhsiiseen si aadaba ii soo dhaweyseen aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin meeshan ka imid markaan ka qiyaas qaadanayo dadku daafad dhex ururda sababtan saa u leeya waxa weeyaan waddan aan sharci ka shaqaynaynin oo wax liigale aanu ka jirin oo aan cid lala xisaabtamaya aanay jirin oo cid wax la odhan karaa aanay jirin oo ay dadka wax haysta ee ladan iyo dadka xilalka hayaa ay siday doonaan yeelaan sharcigu aanu qabanin ayaa ku nooshiin meesha caynkaasoo kale waxaa ku dhinta oo ku baaba'a dadka aan awoodda lahayn kulmiya maaha kii ka caban laaba qof baana dhaleeceeya waa ogeydeen siduu dowladdii riyaalo lagu samaynayey sidii loo caayayey heerkii lagama gaadhin nusuqiye heerkay gaadheen k
كيلوغ محون سوقية كانوا قنكرة وحبنا لقى مجارين وحويا وين أي أتكايستان وين أي دورة شحول يا حلال قبطان وين أنا ودن كفو ودق لينين يجنا يتسام كل تلينا يا هذا جريس كل سنتي في وده هيربوت كعالم جاي قال إنترناشنال إيربوت.